barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aynu toddobaadkan aynu ku soo qaadan doonaa shaqada baananka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga. Baananku waxay ka mid yihiin mid dawliya iyo qaar gaar loo leeyahay shaqooyin badan ayaabay bulshada u qabtaan. Waxaan in mowduucan aynu ku soo qaadan doonaa shaqada baananka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xasan Afi waa dhaqaaleyahan ku xil dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Arrintaasi ayaan kala sheekaystay. Ugu horreyna waxaan weydiiyey taariikhdii bilowgii baananka iyo sidii ay ku bilaabeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantay Xasan. Walaal, baananka inta badan waxay ka mid yihiin institutionada private-ka iyo public-ka labadaba wax la yiraahdo dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Markaa si guud haddaan u sheegno, waxay ku magacaabaan wax la yiraahdo financial institution. Waa hay'ad qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo finance-ka. Wax la yiraahdo kelmadda bank waxay ka imanaysaa Italian word ama kelmad Talyaani ah oo banko la yiraahdo. Markaa macnaheedu waa inay noqonaysaa marka in wax la kaydiyo oo wax lagu kaydsado. Taariikhdaasina ku hayno 1782-kii ayaa bankigu horeeyay laga furay Mareykanka. 1822-kiina waxaa la sheegay in laga furay waddanka Ingiriiska ama England. Shaqada ugu horeysay banku inuu qabta ay ahayd, markii ugu horeysay la furay ama baahidii loo qabayna waxay ahayd inuu banka lacag laga helo oo lacag marka la dhigto iyo in lacag laga amaahdo labadaba. Marka ganacsatadii marka merchantiska ahaa ee dadkii ganacsanayay ayaa baahidooda waxay noqotay marka ganacsigu sidoo marka u sii hirgalo inay lacagna amaahan karaan, lacagna ay dhigan karaan meel ay lacag dhigan karaan oo safe inay helaan. Marka baahidaas ay keentay horta baananka. Markaynu ka hadlayno baananka kolay, waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybaha baananka kale maxay noqonayaan? Okay, waa su'aal aad muhiim ah Xasan walaal. Waxa weeyaan baananka si guud markaynu u qaybino waxa la yiraahdaa laba nooc baa imika loo qaybiyaa sida badan ama modern banking systemka. Nooca ugu hore waxa la yiraahdaa conventional banking system baa la yiraahdaa. Waa baananka ku shaqeeya habka ribada ku shaqeeya weeyaan, isla markaana aan ku shaqeeyna shariicada Islaamka ayaa la yiraahdaa. Marka baanankaas waxa uu conventional baa la yiraahdaa. Kaas marka la ku shaqeeyo kaas inta badan wuxuu ka shaqeeyaa wadamada adduunka intiisa badan uu ka shaqeeyaa oo waxa la yiraahdaa waa baananka ku base kareysan waxa la yiraahdaa interestka ama ribada Soomaali markaynu dhahno ayuu ku base kareysan. Laakiin waxa ka soo horjeeda habka labaad oo imika dunidu inta badan laga yaabo xataa wadamada Europeanisku inay support gareeyeen oo ah Islamic banking and Islamic bank system baa la yiraahdaa. Ay taageereen haa, ay taageereen. Marka habkaasi waa hab ku base kareysan Islamic banking, wuxuu ku base kareysan yahay shariicada Islaamka. Halkan isagu banka conventionalka uu qaadayo interestka ama ribada uu qaadayna isagu wuxuu qaadaa Islamic banka wuxuu qaadaa wax yiraahdo service adeeg buu qaadaa. Marka horta si guud waxaan u qaybinaynaa laba nooc: conventional banking system oo la yiraahdo waa kii ribada ku shaqeynaya, baaninka ribada ku shaqeynaya, iyo baaninka ku shaqeynaya muxuu ahaa contextka ama cilmiga shariicada Islaamka. Marka si guud bay labada aynu u kala qaybinaa. Hadaynu kala qaybinno kale kan ee ribada ama kan Islaamiga kale, maxay sii kala baxeen marka? Okay, waxaanu hadaynu baaninka adeenay sectorka banka soo qaadano. Baan waxaa loo kala qaybinayaa ugu yaraan waxaan soo qaadan karnaa saddexda ugu muhiimsan. Waxaa ka noqonaya banka waa in la helaa financial institution ka hore wax noqonaya central bank oo bankiga dhexe oo dawladda institutionada dawladda kamida oo la yiraahdo central bank baa la yiraahdo bankiga dhexe la yiraahdo waa bankiga shaqada ugu badan ee arrimaha lacagaha iyo sicir bararka la dagaalanka sicir bararka iyo soo daabicidda lacagaha iyo waxa u qaabilsan dawladda. Nooca labaad waxa jira baananka kale nooca labaad waxa oran karnaa diplomat bank baa la yiraahdaa waa baananka qaabilsan horumarka arrimaha dhaqaalaha economic diplomatka iyo waxyaabaha horumarka la xiriira baananka qaabilsan. Banka saddexaadna waxaan oran karnaa markaan soo koobno saddexda way ka farbadan yihiin, laakiin saddexda markaan soo koobno nooca saddexaad ee ugu muhiimsan waxa la oran karaa commercial bank oo waa bankiyada qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Marka saddexda bank haddaynu soo qaadano bankiga ugu muhiimsan oo noqonaya bank of banks ka noqonaya ama bankiga
baananka oo dhan markay hoos imaanayaan waxa weeye Bangalore Central Bank een markaynu hore u sii socono een Central Bank oo kale shaqooyinkiisa een maxaa lagu sii dare karaa kororta marka laga hadlayo een shaqooyinkiisa ugu balaaran een kaba soo qaado kale een bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kale ee shaqooyinka looga baahan yahay in bulshada si aad ah uga qabto maxaa kamida okay waa su'aal muhiim ah xasan oo walaalo waxa weeyaan Central Bank ama bangiga dhexe waa financial institution ama waa hay'ad maaliyadeed oo dawladda weliina rool weyn ama kaalin weyn ku leh ee shaqooyinka ugu badan ee maareeyay ee waddanka arrimaha dhaqaalahana isaga marka loo daba fariistaa marka shaqooyinka ugu badan uu qabto waxa kamid ah koow wax la yiraahdo muxuu ahaa inuu soo daabaco lacagta marka lacagta cid xil saaran lacagta waddanka inay ilaaliso oo hadii loo baahdo ay soo daabacdo oo hadii lacagta waddanka ka dhimantay inay ku kordhiso loo baahan yahay oo monitor gareysa ama ilaaliso dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa dhaqaalaha ee muxuu ahaa lacagta ama wareega lacagta inay qiimeyso loo baahan yahay waa bangiga dhexe sidoo kale Central Bank shaqadiisa waxa kamida inuu dawladda uu noqdo advisor ama la taliye dawladeed inuu agent ama hay'ad u qaabilsan tirooyinka arrimaha monetary-ga ama lacagaha quseeya wax laga dhageysanaya bangiga laga dhageysanaya shaqooyin kale muhiimka ah oo qabta walaal waxa kamida inuu bangigan yahay bangiga ay baananka ama brefada haadaan ama kuwa kale dawliga gobolada ku yala haadaan bangiga wad hoos imanayaan wax noqonaya bangiga dhexe ama Central Bank noqonaya shaqadiisa kamid tahay waxa kale shaqadiisa kamid labada qodob ugu dambeeya waxa weeyaan oo kamida inuu bangigan noqdo meesha ugu dambeysa wax laga soo amaahan karo ee muxuu ahaa lacagta ay taalo waa inuu noqdaa waxa ka maahanaya baahdi baahi ay timaado baananka kale ama kuwa dawliyaha haadaan oo gobolada kale ku yaala ama kuwa bareefada haadaan hadii ay baahi timaado baananka way ka amaahan karaan population ka business ku ka amaahan karaan ama ganacsi ku ka amaahan karaan marka cid kasto oo u baahan inay wax amaahato meesha ugu dambeysa ee ay ku soo gabanaysa hadda Central Bank noqonayaan shaqada Central Bank ay kala wala waxa kamid ah ku dareen ku soo gabgabeen waxa weeye inuu leeyahay Central Bank units ama waaxyo isaga ka sii farcama oo u qaabilsan marka exchange waxa la yiraahdo isku beddelka lacagaha qalaad iyo lacagaha waddanka wuxuu draaf gareeyaa jeegaga iyo waxyaabaha la xiriira marka accountiska waddanka marka inaha sawirta ugu muhiimsan shaqooyinka ugu badan Central Bank uu qabto waxaan jeclaan lahaa madama soo hadal qaado kale aan ka hadlay bangiga dhexe shaqadiisa waxa jiray iguna bangiga private ama gaar loo leeyahay kale in kuwa qudhood shaqooyinkooda muxuu noqonaya okay waa su'aal iyada kale su'aal kale iyada aad muhiim xasan walaal weeyaan iyaga shaqadoodu inta badan way yar kala duwan yihiin baananku shaqooyinka way kala duwan yihiin qaar baa wax ku shaqeeyaan inta badan muxuu ahaa xawaalado kale way ku shaqeeyaan qaar waa hab xawaaladeed bay ku shaqeyn karaan iyagoo brefada qaar baa iyagoo brefada waxay ku shaqeyn karaan hab ganacsi ama commercial ah bay ku shaqeyn karaan marka kulli shaqooyinkoogu shaqooyinka baanankeena kale public ahayaan ama dawliga ahayaan kama foga laakiin waxaan kugu darayaa marka la yiraahdo Central Bank shaqadiisa waxa kamida inuu regulate gareeyo baananka brefadka iyo kuwa public ee gobolada kale ku yaala tusaale ahaan xasan walaaleen hadii aanu rabno inaanu furno bangi brefada meesha ay soo marayaan ee ay sharci ka soo qaadanayaan ee inta badan muxuu ahaa macnaha ku doofarisanaya wuxuu noqonayaa Central Bank ama bangiga dhexe wuxuu noqonayaa waayo bangiga dhexe wuxuu ilaalinayaa xaaladda lacagta iyo dhaqaalaha ee waddanka ayuu ilaalinayaa marka wuxuu eegayaa bangigaas muxuu waddanka ku soo kordhin karaa muxuu dadka u qaban kara shacabka u qabanaya tusaale ahaan haddii aanu rabno inaanu bangigeena tusaale ahaan aanu furano Central Bank waa inaanu geynaa xaa agreement ah for example 115 awl capital keenna ama lacagta inaanu maaliyadeenu haysano si hadhow haddii dhibaato u timaado bangiga private ka loo badbaadiyo ama haddii isagu kaco kale tusaale ahaan dadkii lacagaha dhigtay dee lacagihii meel ay ka heli karaan ay u tiraacaan garantiyo kale tusaale ahaan garantiyo kale si loo helo marka shaqooyinka bangiga kamid tahay in qodobaan jecel lahaa muhiim ah inaanu ka hadlo maadaama soo qaaday soo hadal qaaday in private ama bangiga dhexe shaqooyinkiisa waxa ugu muhiimsan baa shaqtay in isla markaas uu soo daabaco lacago kale runtii lacagtiinu maanta halkay maraysaa waa la ogyahay waxa jirta imaka lacagta qaarkood bay inay hawada ka baxeen ama aan aragba bariyahay bariyaha in arintaas oo kale meenay la oran karin bangiga dhexe shaqadiisa way kamid tahay waa sax weey walaal waa ku saxsan tahay shaqada bangiga waxa kamida lacagta regulation of money waa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa baa jira siyaasada monetary policy marka monetary policy waxa weeye siyaasada ku tacaluqda waxa la yiraahdaa money supply iyo money demand marka money supply iyo money demand waxa insaan dadku noo la fahmaan hadii ay dawladda ama waddanku lacag u baahan yahay lacag loo soo daabaco hadii waddanka lacagtu ku badato suuqana waaya suuqa hadii lacagtu ku badato way qiimo dhacda lacagtu marka tusaale ahaan hadii Soomaaliland shilinku suuqa ku farabato siyaasad uu sameynayaa monetary policy ama monetary regulation baa la yiraahdaa wuxuu sameynayaa oranayaa tusaale ahaan Soomaaliland shilinki baa ku batay suuqa marka isaga ka oranaya suuqii intuu lacagtii Soomaaliland lacagtii kala geeyay ee ku yareed suuqa deetana lacagtii uu soo celinayaa marka bankiyada iyo ayaa lagu soo celinayaa deetana lacagtii wax la isku eegayaa wax la yiraahdo balance ama equilibrium of money wax la yiraahdo money supply iyo
iyo demand-ka ayaa isku balance kareynaya een hadii soo qaadno shaqooyinka inoo hore u sii galno een waxyaabo la dagaalamo central bank waxa kamid ah waxa jiraa inflation-ka sixir bararku waxa weeyaan een tusaale ahaan lacagti price-ki shaygu kor u kaco ama lacagti Soomaaliland ay qiimo dhacdo marka wuxuu sameynayaa si taa u xaliyo tusaale ahaan wuxuu central bank u sameynayaa unit amma wax kamida bankiga dhexe ayaa la hawlgelinaya waxdaas waxay qaabilsanaanaysaa dhaqdhaqaaqa lacagta waddanka oo dhan ama haa lacag qalaad ama lacag waddanku leeyahay noqoto ee wuxuu sameynayaa wuxuu ogaanayaa lacagta waddanku qiimeeyay ma hoos buu dhacaya miyuu kordhayaa mise normal bay marsaa mise caadi bay marsaa macna hadii ay noqoto jawaabtu lacagti Soomaaliland hoos ay u dhacaysaa operation buu sameynayaa ma hawlgal buu sameynayaa wuxuu ogaanayaa maxaa sababta keentay maxay noqonaysaa in lacagti Soomaaliland ay qiimo dhacdo maxaa keenay ee lacagti kale qalaad macnaha ay uga kormartay jawaab degdeg ah markaa waynu central bank ka bixiya lacagti waddanka ku badatay ayuu soo xareynaya tusaalan dollarka ku yaraaday haddii dhinac kale u dhigno dollarkii baa yaraaday markaa xirbarka dollarka waxa keenaya dollarkii baa suuqa ku yar okay baahidiisi baa markaa badanaysa haddii baahidii badato markaa waa in la sameeyo macnaha balance ama isku dheelitir waa in la sameeyo baahidi dadka ay u qabeen lacagta iyo lacagta suuqa taala markaa bankigu wuxuu soo qaadaya lacagti foreign-ka ee dollarka ahayd suuqa ku sii deynaya lacagti Soomaaliland ee suuqa ku badatayna wuxuu ku saabsanayaa sarifleyaashi ama baanankii sarifka lacagti ka saabsanayaa Soomaaliland tahay lacagti Soomaaliland tahay intii la report buu hayaa intii buu markaa dib u soo celinaya lacagti deetana lacagti markaa halkaasay wuxooga dheelitiran ay ka noqonaysa laakiin way adag tahay hadii la yiraahdo tusaale ahaan 1 milyan buu gaaray dollarkii in markiiba degdeg loo soo celiya way yaraad kaana sala dhaqaale way yara dhaawacaysa laakiin step by step ayuu sidaa u sameynayaa een way ku socotaa warar la arintaas oo kale imanka een hawlgalkeedu waa lagu jiraa markaasna way socotaabaan jacaylaha loo karaa ee laakiin waxa jirta een xasanow een marka laga hadlayo 20 shilin ee shilinka Soomaaliland een 100 shilin ee shilinka Soomaaliland iyo 500 oo hadda imanka loo oran karayadu een hawada bay ka sii baxaysaa ba een saameyn ma yanay qiimaha lacagta kale ku yeelin karin waa waa marka la waayo iyadii qudheedi waa dhabay waa walaal xiyaaba keenay waxa kamida een waa inflation kan ama sicir bararkan ku hadlayna keenay ee lacagti waddanka rifmaysa macnaheedu rifan baa ku dhacay tusaale ahaan oo qiimo mar shay markuu qiimo dhaco waa la naca marka qiimo dhacaasi cid ka masuulkiide yada iyo hadhow la baari doonaa masuuliyadda waa ogaan doona cid qiimo rido waa ogaanaya laakiin dawladda responsibility ka saaran ama masuuliyadda dawladda ka saaran waxa weey inay lacagti waddanka ay ilaaliso oo tusaan 20 kii shilin 10 kii shilin 100 kii shilin waxa ay ka khatar ku jira hadda 500 baa loo baqay hadda in ma aragtay la waayay marka lacagahaasi sida loo soo celin kara horta deeb muddo qaadanaysa laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weey waddanka in capitalkiisa la ilaaliyo waddanku uu noqdo waddan asad leh ama maaliyad fiican leh waa in waddanku noqdaa waa in banka central bank dawladda ay xoojisaa oo lacag badan ku bixisa hadda hadii aynu kari weyno marka bankigu uu xoogeysto central bank marka uu xoogeysto lacag uu helo lacagtan xataa way soo noqon kartaa waxa soo noqonaysa central bank ba control ya dhamaan private-dadi banki private-ka iyo kuwa public ahaaba marka lacagti Soomaaliland uu qiimo weeyaa marka baahi ba loo qabayaa waxta sarifkii 20 shilin la helo 10 shilin 100 shilin soo in hadan dub ugu noqono kale ee dhinaca bankiga kale bankiga ganacsigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada marka uu qabanayo muxuu yahay haa waa su'aal kale iyaduna muhiim ah banka wuxuu kamid ahaa noocyada banka commercial bank tusaale ahaan waa bankiga ganacsiga la yiraa shaqooyinka ugu muhiimsan oo qabta waxa kamid arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga tusaale ahaan waynu isku raacna xasan waddanka commercial bank ama bankiga ganacsiga waxaanu baahanahay waxaanu keenayna maxaa for example fikrad ama fikrad ganacsi ama maalgashi baynu keenayna laakiin lacagti ma hayno marka fikradeeni baa wax loo diraa niman experts ah ama khibrad leh oo aqoontii maareeyay ee dhaqaalaha iyo tii ganacsiga wale marka wax la eegayaa waxaan aanu soo qornay wax suurtagal ma yahay marka shaqada ugu muhiimsan ee commercial bank qabta waxa weeye in cid maalgeliyo dadan maalgashiga uu sameynayo marka wuxuu keenayaa maxay dhaqaale wadankii wax ka taro businesski ama ganacsiga small business ka xilwan jir ganacsiga yaraa inuu wax ka taro marka isagu wuxuu focus ka saaraa inta badan arrimaha ganacsiga iyo dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga iyo inta badan saaraa isagu shaqooyinka kamida een gabagabada een maadaama aanu ka hadalay een bankigu waxa uu yahay een maxaad ku soo gabagabayn lahayd si xalku muxuu noqon lahaa marka laga hadlayo kale lacagtii iyo kale sida loo horumarinayo bangiyadii iyo kale in xalku muxuu noqonaya waay walaal aad baad mahadsantahay horta xalka ugu dambeeya arrimaha saddex qodob baynu soo ka soo qaadanay ugu muhiimsan koow waa in la xoojiyo shaqada central bank ama bangiga dhexe arrimaha lagu xoojinayo waxa koow ka ah inuu central bank helo lacag maaliyad waa inuu helo koow arinta labaad waxa weeye in baanka fadka ah iyo dawladdu ay dhex marto wada shaqeyn wanaagsan maadaama maanta private-ku aad u xoog yar xoogan yihiin waa inay dawladdu u sameysaa environment ama deegaan ay ku soo dhaweeyeen soo ay ula shaqeeyaan oo central bank uu xoogsado arinta saddexaad waxa weeye
inflation ka soo noqnoqday iyo sicir bararka soo noqnoqda de xaalad khatar uu wadanka ku haya runtii arimaha dhaqaalaha siyaabaha loo wada bixi karaan waxa weeyeen in si wada jira loo wada shaqeeyo marka intaas aan ku soo koobi lahaa wabillahi tawfiq kaasi dhigasteel wuxuu xasan afay waa dhaqaaliyahan ku xil dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga todobaadkan aan ku soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo todobaadkan aan ku soo qaadanay shaqada baananka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga intaas ayaa ku soo gabagabeynaya barnaamijkan dhigisan intaan ku kulmayno farsamadii axmed guray يا أنا جو حسن حربية وإذا قلت يا سدايو نبات قليو. Dina aygan hechinaya Wadabata su ino dahayse Wadabata su ino dahayse Ha iddallilin haddu iranin